Professor Ismaaciil Hurre Buuba oo warbaahinta la hadlayay ayaa si qoto dheer u sharaxay isla markaana istuul istaagay kaalinta ay ka qaadan karto marsada qadiimiga ah ee Berbera dhuumaha shidaalka ee Imaaraadku ka wado. Waxaana uu sheegay in ay tahay meesha kaliya ee Itoobiya iyo Eritrea ay si fiican uga qaadan karaan dhuumaha shidaalka ee uu wado Imaaraadku. Isaga oo arrimahaasi sharaxayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa shidaalka la siiyo adiga Asmara iyo Addis Ababa dhulka u dhexeeya waa buurali weeye, waa dhul adag weeye, waa dhul dhibaato leh. Meel haddii meel maxaa sare loo kacayo, hoos loo degayo, haddii meel maxaa hawaana masaafo dheer, kolka haddii meel maxaa dhinaca, haddii meel maxaa kharashka ku baxaya pipelinekaas iyo haddii meel maxaa tijaari ahaan kolka loo fiirsado, waxa laga yaabaa inay noqoto arrin aan si wanaagsan haddii meel isu bixin ahayn. Iskoka loo haddii meel maxaa loo compare gareeyo Djibouti oo laga qaado fursado imka haddii meel dhinaca dhabaa la geeyo badan kugu badan yahay. Iyadoo sidaas tahay, misna haddana kolkay dhuumaha noqoto shidaalka iyo mandaqada geeska Afrika, aniga waxay ila tahay haddii meel maxaa sida haddii meel topographiga amba dhulku siduu u dhisan yahay iyo badda haddii meel maxaa kolka loo fiirsadaba Itoobiya haddii meel meelaha ugu dhowi haddii meel dhuumaha lageyn karaa waxa weeyaan eriyadan u dhaxaysa haddii meel Qolcada iyo Berbera ambaba haddii meel maxaa Beledweyne iyo Berbera eriyadaas haddii meel ugu gaaban horta ta kale ku wanaagsantahay waxa weeyaan waa haddii meel buurihii haddii meel maxaa Golis Ridge la oran jiray ayaa u dhaxeeya buurtaas oo kaliya. Halka haddii meel maxaa Asmara iyo Addis Ababa haddii meel buuro fara badan oo dhaadheer ay u dhaxeeyaan oo ay dhibaato meelo noqonaysa dhigisteeda, laakiin se haddii meel maxaa kolka laga fiirsado xaggan haddii meel maxaa Somaliland waxay ku helaysaa haddii meel maxaa siyaaro fara badan ayaa dhuunta halkaa ku wanaagsan tahay. Kow, markabku kolku haddii meel Berbera yimaado waddadiisii saaniga buu haystaayo haddii meel sida Asmara xagal ma noqonayso ku leexan maayo. Laba, dhuuntu haddii meel maxaa Itoobiya kolka loo fiirsado dhuunta ugu gaaban ee haddii meel loo dhigi karaa waxa weeyaan sidan horeba uu sheegay Berbera iyo haddii meel Qolcada oo kale haddii meel xuduudka halkaas haddii meel maxaa ayaa ugu dhow xuduud ahaan Berbera. Saddex, haddii meel maxaa Berbera kolka haddii meel laga soo qaado dhuunta buurtii haddii meel buurihii sheekh buurahaas u soo maraya kolkaas buurtaas baadad kol gaadhsiiso wixii ka hooseey wixii ka hooseey ka dambeeyaadho waxa weeyaan waa nusuul weeyaan. Kolkaa haddii meel uma baahnid haddii meel maxaa ahaa quwad fara badan oo petroolka haddii meel maxuu ahaa lagu pump gareeyo uma baahnid haddii meel electricity badan iyo makhaasiir fara badan ma laha. Kolkaas si kastoo loo fiirsado ana waxaan hubaa tijaarta iyo haddii meel dadka businesska haddii meel maxaa ahaa ku hawlan baahantay campaign in loo galo dowladdu inay haddii meel maxaa ahaa u ololeyso tijaartu inay haddii meel mashaariicda soo dhigaan in la keeno haddii meel dad iyo fara badan oo khibrad ku leh arrimahaas ku leh haddii meel maxaa ahaa. Laakiin se arrinta aan waxaan odhan lahaa wax kaga wanaagsan haddii meel maxaa ahaa Asmara Addis Ababa wax ka wanaagsan Berbera iyo xuduudka haddii meel maxaa ahaa Somaliland iyo Itoobiya la leh. Ugu dambeyntiina Professor-ka oo hadalkiisa sii wata ayaa soo dhaweeyey digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo saaray maamulidda kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo qaar ka mid ah adeegyada madaarka Cigaal International Airport oo uu intaba ku sheegay in dhammaantood gacanta dowladda dib loogu soo celin doono. Dambeyaguna la siiyey kolka haddii meel maxaa arrintaan wax laga qabtaa oo dowladdan Muuse Biixe ay haddii meel wax ka qabataa horta sideeda haddii dhinac ka fiirsato ugu wanaagsan tahay. Iyadoo sidaas tahay, misna haddana kolkay noqoto dhaqaalaha maamulka dhaqaalaha had iyo goor dowladda waa lagaga wanaagsan yahay. Haddii meel maxaa ahaa hantida gaarka ah ayaa kaga wanaagsan hantida guudka maamulka haddii meel dhaqaalaha.
kolkaas iyada oo haddii meedaan ku bogaadin dawladdu inay haddii me soo celiso hantidaas malaha hantida loo baahan yahay in la soo celiyo waxa dhulkii la boobay iyo guryihii la boobay boqolaalka milyan dollar ahaa ayaa haddii me u baahan imkana haddii me maqlayo in haddii me gudiyaasha baarlamaanku ay ku hawlan yihiin taasaa haddii me aad ugu baahan lagana sugayo haddii me dawladdan inay haddii me wax ka qabato Abdiqaadir Habane Star TV Hargeysa.